أولا إلهام هذا إسكاله نسور الجليي إلى ما أنت حرقة كشرنا راديو دمبال وآه إذا عاد مدح بنان في الدقيقة دي هم قال هذا عداده بس لما ركز سنة كشقة عنده أنت موجودة إف إم سيدو كلاتنا وركا أنا قلت لك قلنا إني كوجار سيدو براها بالشدة أما أونلاين كا وحا إذا عاد أشيت كذيها أما أنا أساسا وحي تهي جاب شراء ديجا ندان كتشراء إن متقناي لغو حليه isla markaasina laga shaqeeyo ama laga hadlo baahida dadkan iyo waxyaabaha taabanaya idaacadan ma ahan idaacad dhinacna taageersan dhinacna diidan waa idaacad dhexdhexaada oo madax banaan sababta ugu weyn ee loo furana waxay tahay in bulshadan ay u adeegto iyadoo aan la kala soocayn inta badan warbaahinta waayihii dambe waxay aad ugu mashquulsanaayeen siyaasadaha hase yeeshee waxaa moodaa in laga gaabiyay arrimihii dadkan quseeyay haddii taa xaalad xilligan jirta ee abaaraha kale to waxbarashadii caafimaadkii horumarkii intaas oo waxa muddo in laga gaabiyay dhinaca warbaahinta markii la fiiriyo hase yeeshee qorsheena koowaad waxa uu yahay in aan kuwa jilicsan iyo kuwa codkoodu gaaban yahay ba aan xoog saarno inaga oo ka fiirineyno hadba sida ugu macquulsan ee mataqaanay loo soo bandhigi karo idaacaddu waxay gaaraysaa qayb ka mid ah midowga iyo galgaduud waxaan fadhigaynaa magaalada Cadaado waxaan rajaynayaa in deegaanka wax badan ay ku soo kordhi doonto waxaan u mahadcelinayaa dhamaan masuuliyiinta ee naga soo qayb galay ee u horeeyay gudoomiyaha degmada musharaxa xildhibaan Roodo wasiirkii hore wasiir dowliga arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha ruurta ganacsiga Nabadoon Maxamed Carab iyo sheekh maxamed guuleed keenan oo ka mid ah garsoorka galmudug iyo ugdoomiye ubax iyo dhamaan inta kale oo aan magacooda sheegin iyo madaxa waxbarashada ee degmada sahal runtii dhamaantii waan ii mahadcelinayaa waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan rajaynayaa idaacaddu inay noqoto mid horumarka ka qayb qaadata